qofkan ku rabin hakadaba ordin adiga. Qiimo la'aan ayaa tahay inta badan aad isku daydo inaad qof soo jeedato oo aad isjeclaysiiso. Taasi ha samayn, hana isjeclaysiin. Waxaan ku siinayaa maanta talooyin aad horey u baahnaydeen. Qofka kaa tegayna uu dareemi doono shalayto. Waa ha fudud oo ku sahli doonaa qofkaasi inaad ku beerto shalayto badan. Mar waliba waxaan dhahaa, haddii aad la kulantay dhaawacyo badan oo kaasoo gaaray qofkaa tegay, beddel noloshaada. Su'aashu waxay tahay, sidee soo beddelaa? Maxayse taa waxyaabaha aan beddeli doono? Maxaanse ku beddelaa? Hagaag, maanta kadib uma baahnid inaad ogaato qofku dhaawacay sida loo ahaado la'aantood, umana baahanaysid. Muuqaalka intaanan kuu bilaabin sidaan anigu isku dayayo inaan kuu caabiyo, adiguna sidaas oo kale inaad ii caabiso ayaan rajaynayaa. Oo hamigaygu waxay tahay inaan gaadho 100 insha Allah. Waa codsi haddii aad ii samayn kartaan. Talooyinkan ku siinayo micnaheedu maaha inaad isjeclaysiinaysid, laakiin ii aamin way ka shalayn doonaan. 6 talaabo kaliya ayaad samayn doontaa adiga. Let's go! Talaabada koowaad, hadday ku dhaawaceen, ha calaacalin, hana ka daba ordin. Sidaan gaaban u ku dheh, kuma rabo, waan ku nacay, kuma jecli. Haddii sidaas lagu dhahay adiga, waxaad ugu jawaabi doontaa, okay, sidaas ayaan u wanaagsan labadeenaba. Farxadigu nolow. Talaabadani waa mid yaro gaaban, laakiin qofku wuxuu kaa sugayaa calaacal. Wuxuu kaa sugayay inaad murugooto, inaad walaac dareento, gaar ahaan ragga aad ay u jecel yihiin qofta inay calaacasho. Laakiin markaad tan samayso, waxaad samayso ma garanaysaa. Waxayna kaa fileen ayaad ku samaysay. Waxayna aamini doonaan in hadalkoodu ahaa mid qaldan oo aad adiga xitaad u arkaysay inaanu muhiim ahayn xiriirkan. Kadibna waxay bilaabi doonaan inay ka shalaayaan oo isweydiiyaan, ma ku jecleen miya? Hurdoyari ayaa ku dhacaysaa. Inta aad daba ordaysidna, lagama yaabo inaad hesho. Tan ayaa kaaga fudud. Waxaad arki doontaa inay fariimo badani kuu soo dirayaan adiga keliya, si ay kuu dareensiiyaan dhaawac iyo murugo. Laakiin talaabada labaad ayaaba ka daran. Talaabada labaad waxay tahay, ha u jawaabin, hana u dirin wax kale oo intaa ka badan, hana balog karayn, sababtoo ah haddii aad balog karayso, ma arkayaan guulahaaga. Soo waxaynu u baahannahay inaan tusno guulaha isdaba jooga ee aynu gaarayno. Sidoo kale, baloogu wuxuu kaa dhigayaa qof daciifa oo aanan u dulqaadan karin. Mid gaaban ayaa jirto, taasoo ah haddii aad ka baqayso inaad aragto istaatiskooda ama waxa iyaga ku saabsan oo aadan u dulqaadan karin, adiguna aadan rabin inaad tusto istaatiskaaga. Keliya deliid garee nambarkooda, kadibna haddii xitaa fariimo kuu soo diraan, waqti dheer kadib fiiri oo akhriso. Kadibna waxaad u qortaa, sorry walaal, fariintan waqti dheer ayaa ka soo wareegtay, dabcan hadda jawaabteeda uma baahnid, ibaashaal. Waa dhaawac kale oo aad adiga u geysanaysid qofkaas, waana arrin aad u baahan tahay adiga inaad samayso. Tani run ahaantii waxay ku dareemi doonaan shalayto. Muddo badanna hala hadleen, koolka ku haay, fariimaha iska inkir. Talaabada saddexaad oo aad ugu gudbi karto xanuunkooda, jidhkaaga dhis, labiskaaga iyo xitaa dhaqankaaga beddel si wanaagsan u labiso. Waxaad iibsataa barfunada carafta badan si aad naftaada kor ugu qaado. Saacadaha wanaagsan xiro, timahaaga hagaaji oo aad u qurux badnow. Ma ogtahay haddii qofkan uu horey kaaga tegay siyaabo badan, hadda waxaa ku filan keliya inaad tusto horumarkaaga. Waxaan aad u jeclahay qof markaa way dhaawaco aniga inaan u labisto sida aroos oo kale, kadibna aan xirto saacad, moobilkana aan ka dhigo mid aan caadi ahayn, kadibna aan baxo oo aan ku hor xarageeyo qofka. Tani ma ogtahay adiga inay kaa yareynayso stresska iyo xitaa niyajabka ku haya adiga? Waxa ay naftaadu ku siinaysaa dhiirugelin aad weyn. Soo tani samay, iguna kalsoonow. Laakiin mar walba ha samayn, bishii mar ama laba mar samay. Adiga ka shaqsi ahaan, haddii ay iyadu midaani kugu samayso ama midaani kugu sameeyo, yacni qofkan ka hadlaya oo dhaawacday,
kadibna aad aragtay qofkii oo aad u qurux badan, labis wanaagsan xiran. Maxaad dareemaysaa? Sidoo kale, moobilkan aad ka hayn kartay hadalla aanan filayna jawaab kaga dhigtay. Dabcan, waxaad dareemaysaa qofka inuu qiimo lahaa adiguna aad cidlada ku deysay. Waxayna la noqon doontaa inuu helay qof kale. Socialite-du halkaas ay ka bilaabataa. Talaabada afraad, hadhow la cadayn goorta aad aragto, ama xitaa ay ku soo diraan ereyo kaftana ama bosti kaftana, xitaa ay mawji ha u dirin. Waxaad tidhaahdaa, waxaan uma arko qosol. Hadaad aragtane, ha u dhoola cadayn. Daa beddelkeed moobeelka la soo bax, kadibna isagu ku mashquul. Bahdilaad, intaas ayaa ugu filan qofkaas, kos qofka qiimaha leh ayaa la eegaa. Laakiin qof aana ku qiimeyn, xitaa aana ka fikirin dhaawaca markaa ku geystay, waxaad kala kulmi karto. Sow hoos ka eeg, kadibna xarakee. Hal mar dib ha u eegin. Isla weyni aynan horey kuga arag, haddii ay hadda kaa arkayaan, taasi waxay dareensiinaysaa shalayto. Been idin ma sheegaayo, haniga ficilkan aad ayaan u jecelahay. Aan idinku daro sawirkaaga, ha saarin social media-haaga platforms-ka kaaga furan. Waxaad isticmaashaa sawiro weji qarsoon. Waxaad mararka qaar boosti ahaan u soo dhigtaa ereyo jacayl, laakiin micnahoodu maahan qofkaas inaad wax ku tilmaanto. Tusaale yar, indhahaydu waa sida dayaxa oo kale. Dhoolacadeynteeda waxay dareensiisaa farxad, socodkeeduna waa mid deggan. Waxaan baa u riyaaqay marka ay gadaaliiso egto, welibana indho naxariis leh. Talaabada shanaad, samayso saaxiib ku fahma adiga. Samayso saaxiib aad la wadaagi karto baahi kasta aad dareemaysid. Samayso saaxiib ku noqon kara sanduuqa kaydka. Samayso saaxiib aad la wadaagi karto dhibaatada aad gudaha ka dareemaysid. Maxaan qodobkan ugu daray sababtoo ah bani'aadamku way ku yaraan nafisaan inay ka hadlaan dhaawacooda. Murugada ay dareemayaan haddii ay helaan meel ay ku sheegaan culayska ayaa ka yaraada, waxayna galaan xaalad jawi wanaagsan. Waxayna tani qof walba siinaysaa awood dhiirogelin, nafis iyo xitaa furfurnaan inuu iska ilaawo dhaawacii horey. Laakiin waxaa muhiima waa inaad heshaan saaxiib adiga ku fahma kuna dhegaysta, dareemi karana waxa aad tabayso. Soo ha u tagin ama ha raadin qof qisadaada ka dhigaya mid lagu qoslo. Ha raadin qof sheekadaada u arkay inay tahay filim hindi ah. Waxaa jirta nooc dadka ka mid ah oo aan munaasab ahayn in saaxiib laga dhigto. Soo waa inaad raadiso daawada xalkeeda. Talaabada ugu dambeysa, talaabada lixaad, iska yaree social media oo waqti badan ha ku bixin. Taas waxay ku xasuusin kartaa ama xitaa ku gelin kartaa xaalad kale oo hor leh. Social media isagoo dhan jar kuma lihi. Waxaan isleeyahay xoogaa in la siiyo inay munaasab tahay oo ay wanaagsan tahay. Qofkaasna waxay ka xumaan doonaan inaysan ku heli karayn waqtiga ay ku baahan yihiin. Waxaan ognahay haddii social media maanta oo dhan isaga dhex jirto, ay ku fahmayaan dadku qof bilaa camala. Taana waxay keentaa qof waliba oo kugu soo biira inaysan noloshaada ku daahinba. Maalmaha qaar ka yara naso oo xitaa maalintii saacado ka maqno si lagu tubo oo lagu raadiyo. Taana waa way hor leh oo ka caabinaysa horumar kale. Muuqaalka halkaas ayaan kusoo koobay, guys. I hope inaad wax badan ka faa'iideen. Sidaas haday tahay, muuqaalka like noo saara. Haddii aad cusub tahay, nagu soo biir. Muuqaalkan midkiisa xigaanta aanu ku kulmi doono. Guulbaan darajaynayaa dhammaantiin.